wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland ayaa ku rajisay konton computer shan jaamacadood oo ku yaala Soomaaliland jaamacadaha oo kala ahaa jaamacadda Burco jaamacadda Nugaal jaamacadda Ciiregaabo jaamacadda Barbara iyo jaamacadda Gabiley waxaana munaasabadda wareejinta ka soo qayb galay wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada wasiir guxigeenka arrimaha dibadda agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo xubnaha ka socda jaamacadaha la gudoonsiiyay deeqdana ay soo dirtay dawladda Taiwan ayaa lagu talagalay horumarinta dhinaca aqoonta jaamacadaha waxana si xoogan uga soo shaqeeyay safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Ingiriiska safiirka Soomaaliland u fadhiya isku tagay imaaradka carabta munaasabadan deeqdan oo kontonka computerka kooban ay wasaaradda arrimaha dibadda ku wareejinayso shanta jaamacadood wadad waxa la ka jeediyay wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland maxamed mixil boqore wuxuu ka warramay ahmiyadda ay deeqdan leedahay iyo sida loogu baahan yahay in ay xubnaha jaamacadu uga faa'iideystaan qalabkan jaamacadahana waxaan leeyahay sidaad waxaan u isticmaashaan ayaa wax laynoogu soo kordhinaya kuwa kalena waxaanu helaynaa hadaan waanan doodoorinaa dad soo waa hawl waa hawl madaxeedey haye waanu kordhinaynaayo inaan wax qalabkan ma hayno mid kale oo badan keenno oo xitaa ama furniture haada ayaan isku dayn anagu ilaahay hanala jiray guxiga wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keysi ku tilmaamay inay tani deeqdan barbilo u tahay kaalmada ay wasaaradda arrimaha dibadda ku xoojinayso dhinaca aqoonta deeqdan waxay noogu deeqay dawladda Taiwan oo siisay shan jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Soomaaliland kuwan islaanahay markaasi waxay u baahan yihiin in la taageero ama gacan qabasho jaamacadaha Hargeysa iyo Boorame iyagu waxaan u arkeen markii deeqda la weydiisanayay jaamacado koray laakiin waxa la weydiistay deeqdaasi inay naga caawiyaan shantaasi jaamacadood oo ah Burco iyo Ciiregaabo iyo Nugaal oo laascaanood ku taala iyo Barbara iyo Gabiile shanta jaamacadood markaa waxay ilaahay deeqdii ugu horeeyay aanu sameynayna waa kombiyuutaradaasi all in one ka meenis waxa weeye wax walba isku jiraan oo ay doonayaan inay ugu talagalay ardayda jaamacadda ay wax ku barato deeqdanu waxa weeyaan deeq horanteed sidaan u fahannay wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada ayaa uga mahadnaqay wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka soo diray qalabkan ay dowladda Taiwan ugu deeqday jaamacadaha isla markaana ku tilmaamay inay wax badan ka dareyso baahiyaha jaamacadaha waxaan u mahadcelinaynaa deeqdan dowladdiina ugu deeqday oo ah dowladda Taiwan dowladda Taiwan iyo innagu laba dowladood oo mataan ah baynu nahay wax iska wadaaga waa dowlad aan la aqoonsan laakiin adduunka isbartay oo isku bartay waxa weeyaan aqoonteeda iyo production-keeda iyo xusuusarkeeda iyaga horta waa mahadcelinaynaa waxaanu leenahay waxaanu idin rajaynaynaa in la idin aqoonsado oo aqoonsi buuxna ah heshaan waxaanu kaloo leenahay waa idinka mahadcelinaynaa hadaana dareenteen inaanu mowqifkiinoo kale aanu joogno oo aadeeq noo keenteen qaar kalena noo soo wadaan gaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Abdiil ayaa isaguna tilmaamay qiimaha ay deeqdani leedahay inay sidii loogu talagalay uga faa'iideystaan qalabkan kulli waa noo farxad maanta inaanu maanta halkan ku wareejino deeq waxbarasho ma deeq kombiyuutar ah oo ka kooban konton kombiyuutar taasoo loo qiimeyn doono jaamacadaha dalka shan ka mid ah jaamacadaha dalka kulli wasiirka ayaa isaguna faahfaahin doonaa waxaa si rasmi ah qalabka ugu wareejiyay min 10 xabo jaamacad kasta wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda dhinaca kale iyana waxaa dareenkooga mahadnaq ah ka jeediyay xubnaha jaamacadaha ee shanta jaamacadood ee kontonkan kombiyuutar lagu doonsiiyay gabagabadii waxa aad baad u mahadsantihiin waxaan u malaynayaa mahadnaqii aad baa loo dhameeyay safiirada wasiirada iyo ciddii kasoo shaqaysay iyo dowladda ina siiseeba waa tallaabadii ugu horreysay waxaanu hore u filaynay inay professoro soo retire garoobay inay scholarshipiyo inay wax badan jaamacadaha soo gudsiiyeen hadday maanta 10 kombiyuutar noogu bilaabeen waxaan u malaynayaa dee waxa kalena waanu rajaynaynaa aad iyo aad sharaf weyn bay noo tahay waxaan ka wakiilahay jaamacadda Ciiregaabo gudoomiyaheedii waa ogtiin oo fugta Ciiregaabo
markay warkii heleen waxa yar xil dhiba noo gudoon alaabada sidaas aanu imi sidaas aan arigaa oo gudoomaya waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arimaha dibadda iyo wasaaradda waxbarashadaba anoo wakiilka jaamacadda Berbero badda aad iyo aad waxaan ku mahadinaynaa deeqdaana soo gaarsiin intii ka soo shaqaysayna ducaanu gaarsiin runtii waxaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ka gudoomeynaa deeqda ka timid dowladda Taiwan deeqda iyo wasaaradda waxbarashadooda socda deeqda ka timid dowladda Taiwan 10 computer jaamacadda Timcad ay gudoonsay shahaado sharaf loogu talagalay dalka Taiwan way jaamacadda Timcad bixisay waxana shahaadadaas rasmi ah u gudoomay wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland wa Hassan Faarax Qamaan Cabdi Umar Jibiil telefishinka qaranka Soomaaliland Hargeysa